markii maamulka Puntland uu daahfuray mashruuc dib loogu celinayo reer miyiga u soo hayaamay gobolada Puntland ayaa waxa maanta magaalada qarno mashruucaasi si rasmi ah uga bilaabay guddiga loo xilsaaray fulinta hawshaasi guddiga madaxweyne ku xigeenka iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland ayaa shir jiraayay ay ku qabteen gudaha madaxtooyada magaalada qarno waxa ay sheegeen in wixii maanta laga bilaabo ay diyaar tahay waxay u qoondeeyeen rarista qoysaska u soo naqraacay Puntland madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu horeeyay Bashiir Kajiraad ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay in la isu naxariisto sheegayna in dawladda Puntland ay diyaar la tahay sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee hawshii dib u celinta ummadii Soomaaliyeed ee abaarta soo kaxaysay in dib loo celiyo sidii hore baan u sheegnay TV-yada dhowr jeer ka sheegnay maanta waxa ay qof alaaliyo qofkii gaarigiisa la yimaada shidaalkii maanta waa la siin haddii ilaahay ogolaado waa la siinaya guddida dib u celinta dadweynaha yaana gacanta ku haya shidaalka waa la qoondeeyay gaariga ugu yar laba muxuu ahaa iyadoo lagu salaynayo meesha uu gaarayo waa laba foosto waxaan jecelahay sidii aan u taakulayn karo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ka yimaadeen inaan u taakulayno maantayna bilaabatay sidii aynu ku wada hadalay haddii ay suurtagal tahay in aryaha la sii daayo oo meel uu isna ku qallali karo ku sii jimicsan karo ku sii badbaadi karo inta la geeyo meel dhow oo laamiga ah la keeno oo dabeedna la qaadaa way ka sii fiican tahay intuu yacni ama dhiman lahaa ama jajabi lahaa ama dhib kale ay soo gaari lahayd waxaa kale in laysu naxo oo baabuurkan cagabadanuhu dhowr reer buu qaadi karaa saddex afar shan hadda waxay ku xidhan tahay xooluhu shan boqol oo neef buu qaadi karaa waxaan mayaa reer maanta shan boqol oo neef hadha hadduu jirana wuu yaryahay aad buu yaryahay saddex qoys ilaa afar qoys waa raaci karaa intii israaci karta ee isku deegaanayba gaari ee hawada fuusha anana waxaan isku dayaynaa gaariga maadaama saddex qoys iyo afar qoys iyo qaaday haddaanu guddida nahay inaanu dhiiri gelinno arrinta iyada ah dadka xiisooda in goboladooda loo celiyo xaqiiqda waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad looga mahadceliyo ee dadkuna sideedaba dee dadkan cul iyo abaarmidna ma wado abaarna ma wado colna ma wado hase yeeshee dadkii baa kala qaaran dhulkii waxaa looga yimi caruur iyo haweenkii maatadii iyo odayaal sirqayaala halkana waxaa xoolaha wada dadkii xoo xoogalaha dadka marka kala maarmi waayey xildhibaan cabdirasaaq dhagahore oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay u istaagaan ka qayb qaadashada hawshaasi isagoona dhanka kale u mahadceliyay guddiyadii sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha ee ay hormuudka ka ahaayeen madaxweyne ku xigeenka iyo sheekh Fuad Maxamuud Xaaji Nuur in ciddii guureysa oo dhaqaaluhu ku yaryahay oo xooluhu aysan weli cad iyo caano u lahayn la gacan qabto waa waajib xukuumadda saaran ama dhammaan shacabka cid kastoo walaalooda wax tari ka dhasaaran aad iyo aad baan xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka yahay ugu mahadcelinaya aniga ku hadlaya magaca golaha wakiilada gurmadkaanina haddee tii hore runtii sidaasoo kale ay xukuumadda iyo dowladdu iyadoo golayaasheedu dhan yihiin iyo shacabka Puntland ba looga qayb qaatay inaynu uga mahadcelinno ciddii hawsha ka qayb qaadato dhanna waa waajib golayaasha dowladda iyo shacabka Puntland gaar ahaan dadkii hawsha gacanta ku hayay oo Jarmaan madaxweyne ku xigeenka guddiga abaaraha uu ka ahaa iyo guddigii gaarka ahaa oo shacabka matalayay oo ay culimadu wakiil ka ahay Sheikh Fuad iyo guddigiisi runtii waa u mahadcelinaynaa wax wanaagsan baa la soo qabtay inta hadhana inuu israacino ninkii joogayaa waa dhulkiisi Soomaali dhul ma kala lahaa waa sidii looga hadlo madaxda uga hadashay iyo mas-uuliyiintu ciddii guureysana inuu gacan qabano waa waajib weyn mid ka mid a cuqaasha qoysaskooda u soo hayaameen Puntland isla markaana xilligan ay ku howlan rarista qoysaskaasi ayaa maamulka Puntland uga mahadceliyay soo dhaweyntii iyo gurmadkii ballaarnaa waxaan ahay caaqil reer Soomaalilana waxaan ka dadabanay in dadkayga kan soo guuray markii aanu nimi waxaanu ogaanay yacni si wanaagsan loo soo dhaweeyey si fiican wax loo taray reer Puntland dadka ayagii reer miyiga caawiyeen abaartu u keentay wax la ninkan dadka umahadnaq ilaahay umahadnaqo Puntland shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dhammaan oo umahadnaqayna sida wanaagsan dadka ugu soo dhaweeyey haddeerna haddii maxaan ku rahay roob shubay inaanu dadkan ugu rarabaan u nimi wax waanu rarray wixii hare haddii Puntland loo rarraysana wabillahi tawfiq alxamdulilah rabbil caalamiin weeye marka waxa weeyaan dee Soomaalidu meesha kasta joogtay dee cawska iyo biyo ka dhexeeya marka waxa weyn ba reer Puntland tareen waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar degan
oo si fiican dadkayga ula macaamilay oo biyo u dhaamiyey oo baabuurkii ka dhacday u deenaan u sameeyey marka waxa weeyaan kelmadda aan u maasho Maxaa Xasan Bakaar warbaahinta SBC qardho